Malalayano, luka nukenda Nandesa nedisai, akura disedisai Awala disedisai Disa, disa, kulka disa Malalayano, luka nukenda Nandesa nedisai, akura disedisai Awala disedisai Disa, disa, kulka disa Wala buda shon Wala buda shon Wala dinto Wala buda hawa me Wala buda shon Wala buda shon Wala dinto Aguda wa Walala yalo Duka dukenda Andesa nedisai Akura disedisai Awala disedisai Disa disa Kulka disa Walala yalo Duka dukenda Andesa nedisai Akura disedisai Awala disedisai Disa, disa, kulka disa Alhamdulillah Adi aad baad ruti Maan Ugu mahadna qayna shirkat Ani ruti akan Nugu soo dhoweysay Na tusteyna ruti Malgirinta iyo maart hawsha inta laga meesha Shalisa Odiga digan ku shaga Shali idlada hayid Maan tina meel wax soo saar wax tar lai tahay sawo siirdu sheegtay hukoomad aan kulli mar walba waxa dhaga naga inaa go'an in ninka soo muwaadina iyo cid ka soo wadanka maalgashanaysa la soo dhaweeyo runtii maalgali soo dhaweynta ka soo koobna in ka cid qasan lagu ilaaliyo shuruucda u yaala dalka iyad waajib u leedihiin sida gudoomiyuhu sheegayna wixii cabasho ay jireen kulli deebo maamul kulli hoos in loo wada hadlo oo iyay iska noqonaysaa oo dee loo baahan saxaafada xolba in la mariyee waa arrin maamul waxaad ka cabanaysaan hadday maamul degmo tahay ama hadday maamul gobolka tahay runti waad inaad u bandhigtaanoo laydinla eega xaq baad u leedihiin laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan maan inaan diyaaradi ku nahay qarankan inay soo dhoweynayo maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama inuu shay keeno weliba wax lasii doorbidayaa inan muwaadini dalka maalgelin keeno waxyaaba badan waxaa jira aynu qabsan karayno oo ummadeennu maalgelin badan ay samayn karayso laakiin sida dhaqaalaha dhaqaalihii inaynu haysanno laakiin sida aqoonti inta badan ay naga maqatay haddaa sida dhaqaalihii iyo aqoontii aad ku keenteen inaad maantaan ku maalgelisaan dee waxaan ku soo saartaan aad iyo aad baan ugu baahsantihiin marka waan soo dhaweynay runtii in qof kastoo muwaadinana xaq u leeyahay in aad dardalo sharciga hoostiisa in loogu ilaaliyo waxay u maartayeen u qabsanayo oon isna la qasaarin isaguna unu dee khadka ka gudbin oo maaragtay wax walba dee noqon free bay u tahay tartankuna xad buu yeelnay runtii insha allah dee tartanka mid xor oo xalaala inuu noqdo weeyaan meheraduhu waa inay waxay noqdaan inta badan waxa dadka isku meheradii weyn yacni tartankooda wuxuu keenaa inay islisaan oo isnadiifiyaan oo uu dadku nina isdhiganin hadduu iminka ay meheraduhu midho beli noqoto mino buli wax sameeyaan inuu qofka horumar sameeyo dee is dhiganayaa uno inta yar hayaa lacagtu iska urursadaa laakiin marka lagu soo kordho qofka wuxuu kor soo qaadaa inuu in walba dee la yimaado hal abuur cusub la yimaado meheradiisii maartay ka marigiisii horumariyo marka aad iyo aad baad ku soo dhaweynaa waana baahsantahay.